macnaheedu ma jiraa xafiis ganacsi oo shaqeynaya, ma jiraan leenahay. Sababta ugu weyn dhibaatadu meesha ay ka dhacaysana waxa weeye waa maamul xumo weeyaan. Maamul baan jirin ama kala amar qaadashaan jirin. Waxa weeye xafiis intuu awaamir soo saado awaamirtiisii ay fulaysaan jirin. Marka daraasaadka aan samaynaynay iyo waxa aan ka ognahay nolosha dadku waxa weeye xukuumaddu inay ku fashilantay jaangooynta maciishada dadka oo aan dadku sidan ku sii socon karin. cabdinuur cabdilaahi faarax afhayeenka xisbiga xorriyadda iyo sinaanta laantiisa deegaanka soomaalida oo halkan warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay in ay shacabka naftooda bini'aadamka ay khatar ku jirto kadib markii sixir barar baahsan oo si xawli ah ku socda uu saameeyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka soomaalida. xukuumaddu markay imanaysay 2018-kii sarifka dollarku wuxuu marahayay 3,000 oo riyaal buu marahay, maantana wuxuu marayaa 8,200. arrintani waxay saamaysay noloshii iyo miciishadii dadkii deegaanka, kuwoodii nolosha hore nolosha hoose ku noolaa ee ganacsatada yaryar ahaa iyo kuwoodii taajirka ahaa, maanta isku sibay u saamaysay. waxay saamaysay danyartii iyo shaqaalihii dowladda, dadkii dowladda u shaqaynayay. qofka 5,000 ee riyaal qaadanhaya ee waxa weeye haafka bariiska ihi 1,400 uu ku noqday ee gurigii 3,000 oo riyaal uu ku yahay, meel ku noolaan kara maaha, nolol ku noolaan kara maaha. waxay saamaysay noloshii dadkii suuq joogta ahaayee suuliga yaryarka galahayay, xamaamka galahayay oo 5 riyaal ahaa, maantana 10 riyaal ku galahaya. marka daraasaadka aan samaynaynay iyo waxa aan ka ognahay nolosha dadku waxa weeye xukuumaddu inay ku fashilantay jaangooynta maciishada dadka oo aan dadku sidan ku sii socon karin. maaha siyaasad maaha waxaan ka hadlayno, waxay lahaayeen siyaasad baa laga hadlahayaa, siyaasad baa nalagu weerarhayaa, laakiin hadda siyaasad maahe, see loo noolaadaa weeye. waxa uu sheegay sixirka shidaalka isaguna sidoo kale inuu yahay saameynta ugu ballaaran ee ay dareemayaan shacabka deegaanka soomaalida, isagoo xukuumadda deegaanka ugu baaqay in ay arrinkan wax ka qabato, isla markaana awaamiirta iyo talooyinka ay soo saaraan aanayba soo dhaafin hoolka ay ku shirayaan. waa sida uu hadalka u dhigay: waxaan shaqaynaynin awaamiirta iyo jaangooynta ay bixiyaan. waxaad la socotaan shidaal yaridu meesha ay marayso, meeshii xal la raadin lahaa kaalmihii shidaalka la xidhay oo adeeg bixinta ay bixinayeen caadiga ahaa la hor istaagay, iyadoo xal kaloo arrintaa ka duwan la qaadan karay. xukuumaddu waxay ganaax bay bixin kartay, xal kale gaadhi kartay, ay go'aan ka qaadan kartay ama dadka lagu kontrooli karay. marka waxaa fashilan qaab nololeedkii iyo miciishadii qaabka xukuumaddu ay u kontrooleysay baa fashilmay. xukuumaddu mar haddii siyaasaddii iyo miciishadii ay ku fashilantayna xukuumad dadka hoggaamin karta ma noqon karto. dadku waa inay tashadaan, ganacsatadu iyo odayaasha iyo dhaqanku, dadku intay isu soo baxaan waxa weeye noloshooda iyo masiirkooda iyagu inay jaangooyaan oo ganacsigooda iyo danahoodii say u noolaan lahaa inay ka tashadaan. waxa weeye maxaa ku xidhay gudaha, maxaa ku xidhay dollarka ku xidhay, qolka guriga ee 3,000 ee riyaal tagahaya maxaa sarifka ka caaya ku xidhay, maxaa ku xidhay xamaamka la gadahaya dadku ay galayaan maxaa ku xidhay. waxaad arkaysaan maamul gudaha iyo ku dibadda midna wax ku joongeynaya, midna inuusan jirin baad arkaysaan oo dadka wada fashilan yahay. waxaan xaaladii abaaraha aad arkayseen sida loo maamulay. maanta roobku meesha uu marayo, cimada la saasheeday iyo meesha hawadu marayso waad aragtaan. waxaa soo wajahan oo saadaashu ay aragtaa in abaaro kale ay dhacahayaan. wax qorsho laga leeyahayna ma jirto. miciishada waxaa la gelinayaa meelaha aynu waxba ka soo baxaynin baa dhaqaalihii dowladda la gelinayaa. 3 bilyan baa loo qabtay wasaaradda beeraha oo laleeyahay cagafyaha lagu soo gado, cagafka lagu soo gadayo laleeyahay degmooyinka ha loo qaybiyo, iyo xoob iyo xaraarii cagafta la geeyay maxay ka soo saaraysaa? ma laha dowladdu qorshe jaangoyn oo beero iyadu leedahay, iyadoo awooddeeda adeegsanaysa ay ku abuurto? ma laha. macnaheedu ma jiraa xafiis ganacsi oo shaqeynaya, ma jiraan leenahay. sababta ugu weyn dhibaatadu meesha ay ka dhacaysana waxa weeye waa maamul xumo weeyaan. maamul baan jirin ama kala amar qaadashaan jirin. waxa weeye xafiis intuu awaamir soo saado awaamirtiisii ay fulaysaan jirin. kabineed iyo dowladda intay shiraan oo go'aamo soo gaadhaan, go'aamadii ay soo gaadheen dhaadhicin karoon la qaadanhayaan jirin, ma dhaadhacayo aw marka iyo go'aamada ay soo gaadho xukuumaddu ma dhaadhacayaan, meesha wax ka soo qaad ma laha. marka nidaamku markuu saa noqdana nidaam fashilmay weeyaan oo shaqayn karin. marka waxaan leenahay waan usoo noqonno, bulshadu ha usoo noqoto, iyadoo iskeeda ha u istaagto, ilaahay ha laga yaabo. dadka ganacsigan dhiig miiratada ahee dadka ku shaqaysanaya ha joojiyaan nidaamkan xalaasha aan ahayn ee dhiig miiratanimada ee nolosha dadka lagu hor istaagayo, lagu cunaqabataynayo, ha la istaajiyaan leenahay. saameynta baahsan ee sixir bararka haysata shacabka deegaanka soomaalida ayaa ah mid khatar gelinaysa nolosha bini'aadamka haddii aanan gurmo degdeg ah iyo sidoo kale dadaalna hawshani wax looga qabanaya aanan lala imaanin. siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga.